سفيرك سوماليا نوقا بيسان دالك يمن إدريس آدن راقي أيا وفد بلاران وهرك عيي سفيرك وحي وعي قلين كسو مرين قوبها يكسو عطو كارقادشادة عود بحنتو قوبها سيو كلام مغالا عاد يسدو كلا هريري هيدا كد مركي أي سفيرك جي وفد يسور دميين كورميركا أيا الكاسي وربعين تا أي كلا هالين يغو ودتكنا كو عي قليي إن أي كارش قاتان iyagoo hadalka sii wada ayaa waxa ay komishiga doorashooyinka ugu baaqeen in ay 10 ka cisho ku fileen balse ay ku daraan anagoo u socona dhirigelinta dadka kaarka qaadanaya ee goobahan ka qaadanaya si wanaagsan bay uga socotaa maalmihii ugu dambeeyay badan ba dadkan ka lumay oo wacyigelin fiican ma helin wacyigelin laan ba jirta oo dadku aan wacyi gashanay diiwaangelintu soo gashay marka in cabashadooda si loo tixgeliyaan soo jeedinayna cabashadaasi wadayadu ay soo gudbiyeen goobahana goobaha ugu muhiimsan ee codka ugu badan ayaa la weeyay marka laga soo bilaabo Gorayacowl Garbahaad leeyta u dhaxaysa shan goobood oo muhiim ah halkan ku yaala dadka ugu badan ee iska diiwaan geliyeena waa dadkan halkan ka hadlaya maanta in codsigoogaasi la tixgeliyo waa soo jeedinayna dadka waxaan leenahay deegaankan ee hore u qaatay kaarka waqti badan iyo tamar badan iyo tacab badan bay nagaga lumay maanta laga faa'iideysanayo faa'iidadii maanta ay taagan tahay inaan ka faa'iideysano maanta ayaa loo baahan yahay waxay naga maqan waxaan ku heli karnaa kaarkaas oo qaadano maanta tartan baa dadka ka dhaxeeyo ka socda axsaabta qaranka tartan baa ka socda beelaha iyo deegaanka iyo gobollada tartan baa ka socda tartankaasi maanta haddii kaarka la qaadan waayo waa laynaga badinayaa waxaan soo jeedinayaa dhammaan dadka deegaanka anu metela anagu inay dhexda ay suunka iskaga xidhaan maalmaha hadhay inay laba jibaaraan oo dadaalaan baan soo jeedinaynaa waxaan ka codsanaynaa komishinkana inay codsigaasi odayada iyo soo jeedintoodaasi ay wax ka qabtaan oo ay aqbalaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka halkan ka shaqeynaya ee komishinka iyo madaxda kale ee dowladda ee degmada u qaabilsan waxay yaalla laba sanduuq baa yaalla marka labadaasi kuma fila komishinku shalay way yimaadeen cabashooyin fara badan baa yaalla cabashooyinkii maanta laga jawaabayaa guddoomiyihii komishinka way yimaadeen shalay bay arkeen cabashada taalla iyo muhiimka meesha ay tahay oo la ogaaday marka insha allah waxaan rajaynaynaa labada cishe ee u dambeeyay inaan aad u dadaalo oo laba jibaarno oon dadaalkeenna aan aad u muujino cid inaga hadho oo waxa weeye maanta warqad haysata oo deegaankana in aad loo yeero socotaa meesha aan moogtahay kaar qaadashadu waqtigaa nagu yar roobabaa da-ay dhulka baabuurtu dhiidhi bay gelaysaa in lanoo kordhiyo waanu jecel nahay oo 2-3 cisho lanoogu daro bisi sidaa u sheegay baabuurtii dhiidhi bay ku jirtaa waxaan aad iyo aad ugu baahi qabnaa in muddadii lanoo kordhiyo waayo waqtigu aad buu noogu yaraa iminkana waxa weeyaan roobka waaweyn ee da-ay awgeed meeshana oo bisi awgeed dadkoo aad ugu badan awgeed waxaan cod dheer ku codsanaynaa oon komishinka ka codsanaynaa inay kordhiyaan kolley shaqada socotay waxa weeyaan tii kaar qaadashada mid waa codsi waxaan ka codsanaynaa komishinka waxaanu ka codsanaynaa in lanoo kordhiyo anan la qabaa fikirka hore odayaasha hore ku hadleen an la qabnaa in lanoo kordhiyo baabuurta iyo roobka da-aya awgood in lanoo kordhiyo oonay nagu filayn muddada iminka cayimane aanay nagu filayn oo lanoo kordhiyo codsigaas ayaan codsanaynaa dadkana waxaanu ka codsanaynaa kaarasha haysta inay qaataan caqlin siyaasiyiintii dhallinyaradii inta joogta waa dadkii ugu muhiimsanaa oo ma garanaysaa howlahan ka shaqaynaya ee kaar qaadashada oo siyaasiyiintiina u dhan tahay odayadii ay dhammaan joogaan caaqiliintii ka shaqaynaysa ee hawshaasi sidaa odayada iga horreeya baa u sheegeenna waxaan ahay dheedhe iyo roobabkuna ay qayb ka sii qaateen dadkuna aad ay u jahaysan yihiin waxaan codsanaynaa in muddada laloo kordhiyo maadaama ay roob raxmad ii deeday alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin dadka raxmad baasa baabuurtii ma dhaqaaqi karayso ummaddiina dee waa beerele iyo xoolo jiratu sidaa laajilgeed waxaan ka codsanaynaa komishinka in dee muddada laloo waa maxamed qalle cusmaan maxamed farmaajo gabinimo tv magaalada buure